waxaa mar kaleeto na farxad gelinayso inaan 3 bilood kadib mar kale fursad isku helno, aan isku wareysano. Ilaahay baa ku mahadsan. Sidoo kaleeto waxaan uga mahad celinayaa qaybta howlaha ee iyagu kasoo shaqeeyay shirkan iyo guud ahaan kaalinkii intii ka qayb qaadatay. Waxaan sidoo kale rabaa inaan u mahad celiyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka sokow inuu wada shaqeyn dhab ah nala sameeyo. Aad iyo aad hay-addu ula shaqeeyo, haddana mar waliba diyaar u ah ka qayb qaadashada howlaha iyo shirarka hay-addu ay qabato. Si gaar ah ayaan kaaga mahad celinayaa taliye. Sharafna noo tahay inaad nagala soo qayb gashid. Sidoo kale tu mahad celinaya gudoomiye ku-xigeenka oo isaguna shirarkii horena kasoo qayb galay, maantana inala jooga. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo waxaa inaga maqan. Waxaa laga yaabaa inaad wasaaraddii tabaysaan. Marka wasaaraddu, wasiirka iyo ku-xigeenada iyo agaasimiinku dhammaan waxay ku maqan yihiin shaqo dalka dibaddiisa iyo gudaha isugu jira. Waxaana shirka maanta noo furi doona haddii la yiraahdo taliyaha. Hase ahaatee, aan sii gudagale, ujeedka shirku wuxuu la mid yahay shirarkii hore aan soo qabanay oo kasoo hadalnay ujeedooyinkooda oo ahayd 3 biloodba in waxyaabihii qabsoomay iyo caqabadaha yimid la iska wareysto, kadibna la dejiyo qorshihii 3 bilood ee soo socota, waajibaadka ay tahay in la fuliyo. Sidoo kale shirka muhiimadiisu sidii caadigaba ahayd ba waxaa ka mid ah inaan dhageysano hay-adaha wada shaqeynta aanu leenahay ee kala duwan, iyo sidoo kaleeto bulshada rayidka ah sida dhalinyarada iyo haweenka, si aan u dhageysano haddii ay hayaan talooyin, haddii ay hayaan waxyaabo dhaliilo ah oo toosin u baahan. Ujeedka maalinka koowaad shirka loo qabto ayay qayb weyn ka tahay dhageysiga dadka iyo qaybaha bulshada ee kala duwan. Waxaan soo marnay 3 bilood, inkasta oo taliyaha hadaati uu yiri 3 bilood waa igala yartahay adduunku orod ku jiraa. Taliyuhu hadaati saas ugu yiri, inkastoo 3 bilood degdeg ku dhammaatay, haddana warbixinta aan akhriyay oo ay soo gudbiyeen qaybta howluhu waxay muujinaysay wax weyn oo ka mid ahaa waajibaadka 3 bilood in ay noo qabsoontay. Inteeda badan howlihii la iska rabay inay qabsoomeen. Bini-aadan gacantiisu ma dhammaystirna. Mar waliba waxyaabaha la deji waxun baa ka haraa oon qabsoomin. Way jiraan howlo weli aan qabsoomin oo qorshahoodu ahaa in la qabto 3 bilood, laakiin intooda badan waxaan warbixintu ku caddahay in ay inoo qabsoomeen. Ilaahayna ku mahadsan, iyo sidoo kaleeto wasaaradda amniga iyo cid waliba oo nagala qayb qaadatay. Waxaan kaloo oon rabnaa inay si gaara inaan u tilmaamo in wada shaqeynta hay-adaha kale ee dowladda heerka maanta ay taagan tahay inay aad iyo aad uga sarreyso heerarkii hore, oo marba marka dambeysa ay sii hagaagayso wada shaqeynta hay-aduhu sida booliiska, maxkamadaha, dowladaha hoose iyo sidoo kale wasaaradaha. Waxaan si gaara uga mahad celinaynaa wada shaqeynta booliisku ay nagala shaqeeyaan arrimaha la xiriira kahortaga dembiyada socdaalka iyo sidoo kaleeto baarista dembiyada la xiriira adeega baasaboorka ama socdaalka intaba. Sidaad la socotaan, hay-addu waxay xafiisyo iyo adeegyo ka bixisaa inta badan gobollada dalka. Waa shaqo aad u ballaaran run ahaantii oo u baahan in waqti badanna la geliyo, qorshe badan iyo maxaa la yiraahdaa hawl badanna halka ay ku jirto. Waxaa sidoo kaleeto oo si gaara jeclayn inaan u xusno in caqabadaha dalku
ama hay'adaha dawladdu ay waajahaan in hay'addu meel waliba oo ay ka shaqeyso ay ka jiraan, oo ay hadday tahay dhinaca amniga iyo hadday tahay dhinaca miisaaniyadda iyo hadday tahay dadka wacyigooda oo aan maaragtay aad u baraarugsanayn, iyo sidoo kaleeto xuduudaha aada u dheer haddana wada shaqeynta dalalka deriska ah oo sidii la rabay heerkii la rabay aan gaarsiisnayn. Waa caqabado guud oo hay-adaha qaar ay nala qabaan, si gaarana waxay u taabanaysaa shaqada hay-adda. Saddexdii bilood oo lasoo dhaafay, dalka waxaa soo galay tiro ka badan tirooyinkii hore usoo geli jiray oo dad ah. Waxaa ka baxay in ka badan intii hore usoo geli jirtay. Kolley waxaa lagu soo gudbin doonaa qoraal. Waxaa laga hortagay dembiyo aada u badan oo dhinaca socdaalka ah iyo dhinaca la xiriira adeega baasaboorka oo dhammaantood hay-adaha baarista iyo maxkamadaha loo gudbiyey. Waxay hay-addu qabatay tababaro muddadii 3 bilood ee lasoo dhaafay aada u badnaa run ahaantii, oo aan uga mahadcelinayno waaxda shaqada iyo shaqaalaha oo iyagu aada uga soo shaqeeyay tababarada. Waxaa iyadana sidoo kaleeto hawsheedu socotaa dhismihii xarunta dhexe ee hay-adda, oo iyaduna aan rajaynayno sanadka dhammaadkiisa in ay hay-addu yeelato xaruntii ugu weyneed oo ay ku yeelan doonto magaalada Muqdisho, dhismihii ugu weynaa. Waxaa kaleeto oo hadda socotaan rabnaa inaan la wadaagno gobolka iyo dhammaan hay-adaha dowladda in xarun cusub lagu soo kordhiyey oo baasaboorka laga bixiyo magaalada Muqdisho. Waan rajaynayna usbuuca soo socda inay shaqo bilowdo haddii la yiraahdo, taasoon culayska uga yaraynayna xarunta hadda laga bixiyo oo aada maaragtay dadku ugu badan yihiin ama dalabku ugu badan yahay. Sidoo kaleeto 3 bilood soo socota waxaa inoo qorshaysan gobollada meelaha aadka ugu badan yahay dalabka baasaboorku in iyagana la ballaariyo oo loo badiyo qalabka ay ku shaqeeyaan, iyo sidoo kaleeto xarumaha. Waxaa qorshaysan in iyadana sidoo kaleeto aan dhammaystirno waxyaabihii ka dhimanaa dhowr meelood oo nooga dhimanay xuduudaha dhinaca dhulka ah oo dib u hawlgelinteeda aan hore ugu soo jirnay. Howlo badan ayaa ku aadan 3 bilood ugu soo aadan haddii la yiraahdo. Waan rajaynayno in ay noo qabsoomaan oo Ilaahay nala garab galo. Inahaas ayaan rabaa inaan kusoo koobo. Mar kale waa idiin mahadcelinayaa, sidoo kaleeto baada saxaafadeena la joogta iyo guud ahaan dadka ciidanka ah ee iyaguna amniga sugayay xaruntan oo had maantana diyaar noo ah. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed si uu shirkan ugu furo.